رئيس الوزراء ودن كيتو بي ابي احمد ايالا فيرايا انو يمادو مغالده هرغيسه 7 دد فوضى انو سو هيا iyadoo ay madaxweynaha Soomaaliland si rasmi ah u kala saxeyaan doonaan heshiiska aqoonsiga ee taariikhiga ahaa inkastoo ay socdaan talaabooyin iyo dadaallo ka dhan ah heshiiskan isafgarada madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abi Ahmed ayaa la filayaa toddobaadkan inuu ku gudo jirno adii sababo iyo hargeysiin ay qaadi doonaan talaabooyin lama filaan ah kuwaas oo ay ku hirgelinayaan hadafkooda diblomaasiyadeed iyo heshiiska ay dhawaan wada galeen saraakiil sarsare oo ka socota dawladda Itoobiya ayaa ila wareediyadu xaqiijiyeen inay ku sugan yihiin haatan magaalada Hargeysa kuwaas oo ka qayb qaadanaya diyaarinta goobta xafladu ay ka dhacayso iyo sidoo oo kale u gogol xaarka ra'iisul wasaare Abi Ahmed hadaba goorma ayay dawladda Itoobiya si rasmi ah u aqoonsanaysaa Somaliland maxayse yihiin qodobada isbedeli kara ee haatan ay ka gorgortamayaan Addis Ababa iyo Hargeysa warbixintaynna ayaynu ku falqaynayna Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abi Ahmed Cali ayaa ku gacansaray inuu wada hadal la galo madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyadoo qorshayaasha iyo dadaalada ay ku hawlan yihiin Djibouti iyo Kenya haatan ay ku dhow yihiin fashil diblomaasiyinta sida weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Soomaaliland ayaa rajada ay qabaan ay yartahay ila wareediyada warbaahinta xuquuqaha helaysu ayaana sheegaya Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed inuu imanayo magaalada Hargeysa toddobaadada iyo maalmaha fowdo inuu soo haya halkaas oo loo asteeyay in lagu kala saxeexdo heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay wada galeen Abi Ahmed iyo madaxweyne Biixi safgaradkiisa bishii 1aad kowdeedii kaasii oo dhaafay muddadii ay labada dhinac ugu tala galeen hase yeeshee farsamo ahaan loo diyaarinayay caqabado diblomaasiyadeed iyo culaysyo siyaasadeed oo la saaray Soomaaliland iyo Itoobiya ayaan dhig jala qusin waxana ay labada dhinac hore ka sii wateen hadafyadii ay isweydaarsadeen oo ay u arkayeen inuu ahaa jaanisyo diblomaasiyadeed iyo kuwo siyaasadeed oo ay Soomaaliland iyo Itoobiya in badan sugayeen Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed ayaa hore u qaaday talaabo aqoonsi taasi oo ku dalacsiiyay safaaradaha Hargeysa iyo Addis Ababa ay Soomaaliland iyo Itoobiya ku kala leeyihiin iyaga oo noqday safaarada buuxa haatan Soomaaliland ay uga dhigan tahay guul siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ila wareediyada warbaahinta xuquuqaha helaysu ayaa sheegaya qodobada isbedeli kara inay koow ka tahay 20 kilometir ee fariisinka military ee Itoobiya doonayso oo laga kireynayo kaasi oo lagu soo koobi karo 5 kilometir ama 7 kilometir arrimaha kale ee isweydaarsiga ganacsiga iyo ilaaqaadka labada wadan u dhaxeeya ayaa iyadana wax laga bedeli kara hase yeeshee labada qodob ee aan isbedeli karin dhinaca Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa waxa ay kala yihiin aqoonsiga ay Soomaaliland ku bedelanayso fariisinkan military ee kirada iyo sidoo oo kale fariisinka biyaha badda casi kulaalaya ee dawladda Itoobiya ay u baahan tahay in badan ayaa waxa la saadaalinayay imaatinka ra'iisul wasaare Abi Ahmed ee magaalada Hargeysa iyadoo loo asteeyay goobta heshiiska lagu kala saxeexanaya inay Soomaaliland ku taalo oo ila wareediyada ay warbaahinta xuquuqaha helaysaa inta ku darayaan magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil inay noqon doonto ayaa Abi Ahmed imaatinkiisu uu ka dhigan yahay inuu Soomaaliland si rasmi ah u aqoonsaday iyo sidoo kale inuu sii dhameystiro heshiiskan isafgarad oo haatan la kala saxeexanayo Soomaaliland ayay uga dhigan tahay guul siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ay hadafkeeda ku xaqiijisay 2024 iyadoo marti gelinaysa 7 fowdo inuu soo haya waftigii ugu miisaanka cuslaa ee 33 sanadood ee ay jirtay imaada Addis Ababa iyo Hargeysa ayaana dhigaha ka furaystay dhawaaqyada ka dhanka ah heshiiskooda isafgarad kuwaasi oo ay ilaa iyo haatan ku hawlan yihiin Soomaaliya iyo Djibouti hase yeeshee wax guul aanay ka gaadhin wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaynu soo aadan